مدحت سري دولة بنتلان يا مجلة دقرة وعاصمة دولة بنتلان وحكة قيب قال المناسبات بلارن ولوجود دبل دقي ما لين تكود أغسطس أو كوبا سنة جورا دي تطبي تونادي كسور تحل قد إذا بدأ لو تاجي دولة بنتلان وريا هي عبد الغني حسن دكجر وصفر شقة كوجو مجلة دقرة ويا وربحين توركاسي قرا ونوغسو دري مناسبات سوين لسو أغاسيمي ولغو حسيني دلشادة بنتولان أيا هبيني مدي حاليها اللغو قبتي قصرقة مدحتوية دا بنتولان وحانكا سو غيب غالي مدحوينها بنتولان يكو حقين كيسي يولي وقدوميها بارلمانكا وسير رئيسي مدردغنكا أبوانين فنانين توابري بنتولان قرب جوغ يولي ببلشادة كدقن قروي شعب كي كسو غيب غلا ايا وجيه دا دوحا كو حردنا عالان كبنتلان ايا كان صومالي ايا دا وجيه دا لغا دا هنكري فرحادا دو وين او اي كو وينين ايا المناسبة داني دور دالشا دا بنتلان مداشا ايا لغا سو جدي خود بدا دين ايا بدان تابان ايسا يسوغان كهالا ايسا قيمة هكو دا اغسطو ايا دا او احال كاسي فنانين توابري بنتلان ايا كو سو ديگين هيسا كلا دوان او ايا غا هدلا ايان مناسبة دان كو دا اغسطو يولي با جريتان كمامل كبنتلان إسلام عيسى إسلام محمد أو كم إذا هاي سمة دقن كبنتلان أي شيء غين تضبي تبان سر أي بنتلان جرت أي واحد بدن قبصتي إسلام مركز إلى لوجا به يا إنا يات كيان مدن ما ذو ذا يولي بوذا جركو ذا خير بنتلان ومركا تضبي تبان كاسنو وهي أتوم مرتين وتاريخ سيهين وأنا قريهين حد أنا واحد بلا ما يسنة قصب ولوجد بيو تاريخ ديسا يجريتان كيسا وحي إلهي قارسيو وحالا روا مركا سند كدمي وحي قاره إن شاء الله وحالا قد بي وحالا قد بي قيمة انتا يشانين سند كدمي وعاوة بلامة سند كدمانا سيادة وحرمرة ولو قد بي إيوه حريتان أولاقا قد بي هي بدو يتاوي سيد حسن شيرة قدوميها بارلمان كبنتلان أي شيء إن بنتلان أي جرتي أي نكود ذا شيء سيد أي وصول لابن لهد من نمضة أمضة صوماليا برس دولة صوماليا أي كأبال لعضي كالين تبنتلان أي كقادر لهد هرمر كي يولي بدولة نمضة صوماليا ده بنتلان تضبي تمكي سنوك ما مشغول سنين هرمر كي ذا كلية وأيو مامولك هلا بجري وكده سوادن كا oo gooni intay waxoodi u sameysteen dantooda ku mashquul sanaa Soomaalina banaan ka maray laakiin Puntland laga soo bilaabay Cabdullaahi Yuusuf Allah uu naxariiste maalintii qabsaday wuxuu bilaabay gobolada inuu kuwa dhiban ku xorayo oo wax taro oo dhaqaale siiyo oo diyaarada lacag u raro kuwaas uma garan wuxuu tarayay Puntland abaal qiimo helin hantidii iyo waqtigii Puntland intii badnayd waxa ku lumay garowtu iyo garowwan iyo gaalkacayo tiri iyo number wax noocaas ah baahantida waddanka lagu baxshay oo waqtiga lagu lumay wax ma laga faa'iiday may anigu waxaan ku talinayaa Puntland waa soo daashay 17 sanood bay Soomaali raadinaysay Soomaali anagu waa ka tageyna hadda oran mayno laakiin Puntland waxaan ku talinayaa haatan madaxda fadhida iyo kuwa damac ku hayo Puntland waxay u baahan tahay wixii hadda ka dhamaaya in iyada dib loo dhiso oo baliyada laga fikiro madaxweynaha dawladda Puntland Dr. Cabdiwali Maxamed Cali Gaas ayaa dadka Puntland ugu hambalyeeyay maalinta qiimaha leh ee dhalashada Puntland waxana uu ka hadlay waxyaabaha uu qabsomay dawladda Puntland muddadii ay jirtay iyo waxyaabaha ay heegsanayaan mustaqbalka dhow madaxweyne Cabdiwali Gaas ayaa waxa uu sheegay ay noqon doonto sanadkan sanadkii la dagaalanka musuqmaasuqa isagoo sheegay in dawladdiisu ay aad ula dagaalami doonto musuqmaasuq baahan isagoo sheegay in arintaasi kadib markii uu dhageysiyay badan iyo la tashiyay badan uu la sameeyay ay shacabku ay ka cabanayeen musuqmaasuq badan oo ku soo baahay maamulka Puntland waxa uu amar cad ku faray hanti dhowrka guud ee Puntland iyo waliba hay'adda asteynta maamulka Puntland sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen in ay la dagaalamaan musuqmaasuqa ka jira Puntland aan hambalyo u diraya shacabiga reer Puntland ee loo baahay joogan ugu hambalyeynaya dalashada 17-aad ee aasaaskii Puntland meel ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dabcan, markii la yiraahdo Puntland waxay jirtay 17 sano, dad badan waxay isweydiinayaan xageen joognaa maanta, xagee ka nimid, maxaa inoo qabsoomay,
maxaa qabyayna ka ah maxay tahay himilada shacabka Puntland ay sugayaan naga sugayaan oo higsanayaan inaa isweydiino waajib weyn Puntland wax badan baa u qabsoomay Puntland waxay leedahay haykal dowladnimo institutions tayale oo ku dayasho mudan intaas iyo in ka badanba Puntland way u qabsoomtay Puntland way ku faanaysaa maanta maxaa qabyayna ka waxaa qabyayna ka wali inaan raadinayno goobayno kamera dhalino dowladnimo Soomaaliyeed oo taama oo innaga aan innagu aan cidna ku hadlaynin cidna aan magan iyo marti toona ugu ahayn in aanu raadinno wali waa qabyo dad badan oo reer Puntland ahi waxay qabaan in Puntland ka tashato Soomaali oo ayadu isku filaato Soomaalinimo dambana aynaa waqti ku dhumin laakiinse waxaa leeyahay in badan oo cadowga Soomaaliyeeda iyo cadowga Puntlandba sidaas ayay doonayaan haddii aynu weyno cidna la fahamta Puntland keligeed baa Soomaaliya noqonaysa isku soo wada duuba xafladii xalay lagu qabtay qasriga madaxtooyada Puntland oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa shacabkii ka soo qayb galay ay isugu hambalyeenayeen iyadoo markay xafladu soo gabagabowday ee madaxweynaha Puntland uu soo xireyna uu gacan qaad uu la galay shacabkii ka soo qayb galay ismadii iyo waliba wasiiradii Cabdiqani Xasan Dagjar raadiyaha iyo telefishinka SBC Garoowe.